Wasiirkii hore ee dowladda Soomaaliya ee dhinaca arrimaha dibadda Yuusuf Garaad muddo dheerna ahaa wariye ka soo shaqeynayay warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga iyo warbaahinta kale ayaa waxa uu soo dhigay bogga uu ku leeyahay Facebook-ga qormo gaaban oo uu uga hadlayo goobaha ganacsi ee ku yaala Muqdisho ee markaasi isticmaala afafka kale. Waxa uu sheegay iyadoo dalku u yahay Soomaaliya, dadkuna ay yihiin Soomaali, shaqaalaha iyo macaamiisha ku xiran kambaniyadana ama shirkadahana ay yihiin Soomaali, in aysan jirin sabab ku kalifi karta ganacsada Soomaaliyeed in ilbaabadooda ay ku qoraan afaf kale oo qalaad. Haddaba arrinta wasiirku ma jirtaa? Haddii aysan jirto, sidee baa looga hortagi karaa dowrgac ku socda afka Soomaaliga? Muqdisho waa magaalo laga dheehan karo muuqaalo qurux badan, balse haddii loo dhigo si kale waa magaalo afkii hooyo ay kaga itaal runaadeen afaf kale. Waa dhibaato aan keligeed la dhaxalsiin oo ay la qabaan magaalooyin kale oo dalka ah. Qaar ka mid a ganacsada Muqdisho ayaa boorar ay ku qoran yihiin afaf qalaad ku dhejiyay irdaha goobahooda, waxayna aaminsan yihiin in sidaasi ay ugu imaanayaan dad badan. Waxaan la taagnahay Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah xaruntan oo lagu iibiyo jalaatada iyo adeegyo kale, magaceeduna uu yahay Life Share and Commentary. Marka isaga ayaanba su-aalo weydiin doonaa ku saabsan xaruntan iyo magacan waxa ay ku doorteen. Luuqadeena Soomaaliya aad u baaxad weyn tahay, soo laakiin maanta waxaa ku salaynay teknolojiyada maanta adduunyada haysata casriga. Soo qofka like and share markii uu maqlo iyo way jiraan luuqado ka erayo ka macaan oo Soomaaliga, so laakiin waxaa ku salayn anaga teknolojiyada maanta jirta iyo dhalinyarada waxyaaba maanta ay xiiseeyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer mamnuucday isticmaalka af aan Soomaali ahayn iyadoo amarna la dul dhigay ganacsatada, balse waxaa muuqata afka Soomaaliga in looga maarmaya afaf shisheeye weli. Haddaba sidee lagu yarayn karaa dhibaatadan? Bahda waxbarashada ayaa qaba fikir ah in manhajka waxbarasho ee Soomaaliya ahmiyadiisa koobaad laga dhigo barashada Soomaaliga si uu wax iskaga bedelo wacyiga bulshada. Hadda waxaan go'aan gaarnay in dugsiyada af Soomaaliya lagu wado, dugsiga hoose dhexe inuu af Soomaaliya noqdo. Waa markii hore af Ingiriisi lagu dhigi jiray, laakiin hadda waa maadooyinka oo cilmiga bulshada iyo sayniska iyo xisaabta dhammaantood waa af Soomaali baa lagu dhigaa. Go'aankaasna annaga ayaa gaarnay, waa sanadkii hore ayaan soo bilaabnay, wixii ka dambeeyana af Soomaali baa lagu dhigaa. Maxamuud Soo Faysana, Shabeelle TV, Muqdisho.